شو انت الربع وحكم السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن الله رمضان مبارك عيد ونكسن كل عام وانت بخير إلهي سبحانه وتعالى هنو قرسيو مالنت يوم الفرحة عيد الفطر نبل قب يا عافيمات سيدا تليا قيبتا يقدوميا قبل كباي الشيغان عاو حانو برمير اندينو كسو مرني كليبسيغا يو ديار قروغا سوق برعو سيدا بلشدا برعو يقود ديار قروبسو يوم الفرحة نقصو فول له runtii bulshada waxay nooga markaati kacday anaguna aan indhaha ku soo aragnay sidii hore loogu diyaar garoobay jiray si ka wanaagsan oo ka qurux badan in maantana ciidil fidriga inagu soo foole loogu diyaar garoobay ilaahay be mahad u sugnatay sida gudoomiyaha gobolku sheegay meelaha bara bulshada warar ku turkuteena ba wareegayo oranayo Soomaaliland intii dagaalka laascaanood uu ku furmay xaaladeedi dhaqaale iyo kaliibsigeed iyo maciishadeedu suuqba dhulka gashay waa taagan tahay marka waxaan u sheegnaa bulshada suuq burco dagaalku waa buusaaritan meel la kaga dhicin runtii meel wanaagsan ayuu iibka suuq maraya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ganacsatada Soomaaliland iyo kuwa burcada si gaar ah baan ugu mahadcelinayna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo kale ciidamada amaanka runtii bilaysku horeeyaan heeganka ugu jira sida ay nabadgelyada gacan bir ugu qaban lahaayeen oo taliyaha qaybta iyo taliyaha ku xeynkiiba halkan marayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa bulshada burco qiimaha leh waxaan ka codsanayaa in si fun oo maxaan ku raadahay qurux badan ay la shaqeeyaan ciidamada booliska sida taliyu sheegay bilaysku qoray amniga kama shaqeyn karo laakiin dhamaantii markay gamcaha isu qabsano bulshada oo wax kasto amniga amni darro keenaya oo lidu ku ah amni darrada amniga aynu soo sheegno amnigeenu aad iyo aad bi halka maanta uu joogo meel ka wanaagsan ayuu sii gaaraya waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala nabad iyo caafimaad hanu gaarsiiyo mal faraxa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كشب تحل مفرم 10 دولار بعد كشبان كرتا شنبات كشبان كرتا شنيه تومبات كشبان كرتا لبات